guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi ka socda qaramada midoobay. Ibrahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kulanka maanta guddoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu la qaatay guddiga dhammaystirka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka dalka waxaa looga hadlay sidii loo dadargelin lahaa howlaha dib u eegista dastuurka dalka iyo sidii labada aqal ee baarlamaanka ay si wada jir ah uga wada shaqayn lahaayeen howlaha dhammaystirka iyo hirgelinta dastuurka. Guddoomiyaha guddiga dhammaystirka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka dalka, Senator Cabdi Xasan Cawaare Qaybdiid, ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyay howlaha guddiga iyo xilligan waxa uu qabsoomay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maantay oo hadda bilaabatay fasaxii qaybtii labaad oo yacni waxaan oran ka wadaa oo baarlamaankii fasax ay qaateen kalfadhigii isdhacay ay ka qaateen laba bilood. Guddigu waa shiray iyadoo la qadarinayo xaaladda dalku marayo muddada socota, iyadoo uu dheeraaday dastuurkii dib u eegidiisii iyo dastuursiin Soomaaliya ay dheeraatay. Mar kale waxay go'aansadeen mudane guddoomiye inay labada bilood fasax ahayd inaysan bixin fasaxii oo ay shaqeeyaan oo howlaha waajibaadka laga sugayo inay ka soo dhalaalaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddiga uga mahadceliyey howlaha wanaagsan ee hayaan, isagoo sheegay in labada aqal ee baarlamaanka dalka ay si wada jira uga shaqeyn doonaan sidii dastuurka dalka u noqon lahaa mid dhammaystiran. Wada shaqeyn dhowaan yeelan doonaa, xad ma gelinayo, waqtina ma gelin doono inaan wada shaqeyno haddii alla idmo. Tan kalena waxaan aad ugu faraxsanahay in gobolladii oo dhan, isteedidii oo dhan ay guddigan ka mid yihiin, yani bulshadii oo dhan aa ku dhan, waay Soomaaliya oo dhan halkan ay ku dhan tahay. Marka wixii idinku aad soo gudbisaan oo noo soo gudbisaan oo aad tiraadaan markaan meeshii ugu dambeysay waay, waxaan u maraynaa baarlamaanka. Baarlamaanka halu isku yahay waa aqalka sare iyo golaha shacabka, hal baarlamaan waay. Wixii golaha shacabka idin qabta baarlamaanka qabta, wixii aqalka sare uu qabtayna baarlamaanka qabtay. Waa baarlamaanka, waa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waay, waa baarlamaan, hal baarlamaan waay. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay barnaamijka horumarinta qaramada midoobay ee UNDP ee golaha shacabka ka taageera dhinaca horumarinta guddiyada iyo howlaha ay qabtaan, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta UNDP iyo golaha shacabka, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka. Waxaad ogtihiin inaan wada shaqeynayna xafiiska UNDP-da oo guddiyada la shaqeyn jiray, dhinaca horumarinta guddiyada kala shaqeyn jiray iyaguna inay xafiiska noogu yimaadeen, ayna ka hadleen dardargelin cusub oo ay rabaan mar labaad wada shaqeyntii in la cusboonaysiiyo lana dhiirigeliyo sidii ay horey u sameyn jireen inay guddiyada gacan siiyaan dhinaca shuruucda diyaarinteeda iyo meelmar muxuu ahaa iyo xafiisyada ku shaqada leh inay gacan siin jireen, tiina inay mar labaad xoojiyaan ayuu guddoomiyuhu kala hadlay kalana dardaarmay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.